ingiriiska bixiye wax burco maalmo dhaweyd soo baxay maaha wax 2012-kii dhashay maaha 1885-tii baa magacani u baxay ingiriiskaana qoray oo meeshii ugu horreysay hablo boardina laga sameeyey ba ahayd burco hablaheedaana laga gartay markaa mar haddii hablaha iyo ragba isku mid yihiin magacaas isagaa bixiye anagu maana odhan waana magacay u qalanto astaan ay leedahay weeye laakiin waxaan ugu faanana gobollada kale maahe waa wax nalaga arkay wasalaamu calaykum.